assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh idil ahaantiina daawadayaal aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo halkan waa channelkeena caisha lifestyle haddaad ku cusub tahay waxaan si xushmadna kaaga codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garayso haddii aad hore nooga mid ahayn sidoo kale waxaan ku weydiisanaynaa inaad muuqaalka noola garayso alaaba adigana waxba kaama dhibayso annagana waxay noo tahay dhiirigelin iyo horu socod alaab inaan halkan abdeedka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan amba ugu hadal xeynta badan baraha bulshada soomaaliyeedna qoygaaga iyo goobtaada shaqadaba aan kugu keenno haddaba mid ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ahna ganacsatada xaafadda tanislii ayaa ila soo xiriiray asaga oo jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago dhacda xanuun leh oo ku dhacday taa oo ay ku dhigeen saddex tuug oo maafiya ah kuwaas oo dhalashadoodu ay tahay nigeriyaan waxa uu yidhi goobtaydii shaqada ayay ugu imaadeen kadibna waxay iga dalbadeen inaan u hagaajiyo alaab gaar ahaan fanaanado kambaniyaal ah sida maqaayadaha waardiyaasha iyo kuwa gudaha ka shaqeeyo ayagoo halkaasi lagu xardhayo magac u gaar ah oo hoteelka halkaasi ku yaallo astaantiisa caddaynayso kadibna waxaan bilaabay inaan gorgortanno kadibna waan heshiinay oo waxaan ku heshiinay lacag $300 inaan ugu hagaajin doono kadib waxay igu yidhaahdeen mar alaala markii aan heshiinay xalay oo idil ayaan safar soo ahayn sidaa daraadeed waxaan dareemaynaa hurdo iyo caajis aad u tiro badan mar alaala markaan isla imaanana waxaan aad u barannay inaan cabno qaxwada etoobiyaanka haddaba waxaan ka rabnaa inaad ina geyso halka lagu cabo amba halka lagu iibiyo qaxwada waayaha ayaan ku yidhi waayo halkaa waxaa ila joogay gabar i caawinaysay oo dhalashadeedu kenyan tahay oo halkaasi aan si wada jira ugu shaqaynaynay gabadhii ayaan ku yidhi hoosha sii wad anigana raggan unba waxaan soo siin doonaa qaxwo waana soo laaban doonaa halkii ayaan tagnay oo waxaan bilownay inaan soo qaxwaysanno soo sheekaysanno dib ayaan waxaan ugu soo laabannay goobtii shaqada markii aan imid waxay ugu yidhaahdeen fanaanadihiina aan diyaariyey $2,000 lacaga keen ayay ugu yidhaahdeen kadibna waxaan bilaabay kun ka mid ah oo aan barnaamij gaar ah aan u rabay inaan ku qabsado ama howlo ii gaar ah ayaan farta ka saaray kadibna waxaan bilaabay inaan u soo carro xagga iyo suuqa sarifka xaafadda tanislii mid aan aad isku garanaynay qaraabana aan nahay ayaan waxaan ka codsaday inuu dhiil culus i dhaafayo $1,000 aan ka raba deen ah sida ugu dhaqsiyaha badanna aan ugu soo celin doono halkii ayuu $1,000 igu siiyey oo waan soo qaatay aniga oo dheg la qabta lahayn ayaan waxaan si toos u imaaday goobtii shaqada kadibna waxaan bilaabay inaan $1,000 haddana ugu daro kun hore ayaan u siiyey kunna deen ayaan ugu keenay alaabtii $300 aheedna anigoo $300 ka qaadan ayaan alaabtii siiyey halkii ayayna ku dhaqaaqeen oo danahoodii sidaas ayay ku fusheen wuxuu yidhi galabnimadii waqtiga ayaa dhammaaday sida caadada ah mar alaala markii aan shaqadeeda dhameeyey aniga waxaan deganahay meel ka baxsan xaafadda tanislii kadibna waxaan bilaabay ayuu yidhi inaan aado gurigeyga hoygeyga halka uu ku yaallo sida caadiga ah waxaan raacay gaari caadi ah waxaana ku tagay gurigeyga habeenka familkeyga ayaan la qaatay halkii ayaan ku wada cashaynay wax dhib ahna ma aanan dareemayn xilligaasi wuxuu yidhi waa iska seexday subaxii ayaan soo toosay sida caadi ahaa waxaana si toosa u soo aaday goobtaydii shaqada markii aan shaqada imaaday ayaa waxaa ii yimid wiilkii lacagta deynta aan ka soo qaatay oo aan u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo celin doono wiilkii ayaa igu yidhi haye war hebelow dhiilkii aad heshay maa wax naga siisid markaas ayaa waxaan ku idhi maxay taa dhiilka aad ka sheekeynayso soo taa inta shalay ii timid igu tiri $1,000 lacaga keen waana kuu keenayaa xilligu dhaqsiyaha badan oo dhiil ayaan rabaa inaan ku qabsaday aaway wixii aad ku heshay xilligaas ayaa soo baraarugay waxaan ogaaday in dhac culus lee geystay halkii ayaan waxaan bilaabay yidhi qaylo iyo argagax iyo wejigeygi inuu isbedelo ninkii ayaa ila yaabay waxaana ku yidhi dhacdadaas ayaaba igu dhacday adiga ayaanba i xasuusiyey oo dib aan u xasuustay wuxuu yidhi ani kun aan haystayna waan dhiibay kunkii aan adiga kaa soo qaadana waan dhiibay alaab gaarayso $300ana waan sameeyey weliba lacag la'aan ayaan ku bixiyey haddaba wiilkaas ayaa jeclaystay in ganacsatada tan xaafadda islii ku nool ee ku ganacsata in berito leh tan isaga ku dhacday kugu dhici karto sidaas daraaddeed wuxuu jeclaystay in uu ugu digo saddexdaasi nin ee dhalashadoodu tahay nigeriyaanka ah in dhibkaasi
ee adiga kuu geysan karaa. Sidaas daraaddu wuxuu jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed loo sheego si ay uga dadaalaan. Fadlan haddii ganacsigaaga u yimaado saddex nin oo Nigerian ah, waxaad ogaataa waa tuugo ku shaqaysta inda sarcaadnimo. Haddii aad aragto laamaha ammaanka halkaasi ka dhow, fadlan ku dacwey, iskana ilaali in jirkooda iyo jirkaaga ay istaabtaan. Tan labaad, haddii aad tahay daawadaha muuqaalkan daawanaya kuna nool dalka dibaddiisa, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaadana ay ku nool yihiin dalka Kenya oo aad og tahay inay ganacsada yihiin, muuqaalkan la wadaag, bal si ay u dadaalaan. Ilaah baa wax ilaalin karee ayagana. Waxaa looga baahan yahay dadaal, dadaalku waa lama huraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga cusaynaa inaad channelka ku soo biirto oo noo subscribe gareyso. Haddii aad ina daawan jirtay oo aan weli nagu soo biirin, ka mid noqo asxaabta ina jecel aan jecelnahay alaaba update-ka halkan aan ka kala qaadano si aad uga mid noqoto. Ku soo biir channelka oo noo subscribe garey. Haddii aad hore nooga mid ahayd, asxaabta ina jecel aan jecelnahay aad ka mid ahaydna, muuqaalka waxaan kaa cusaynaa inaad noola gareyso. Adi wax ma kaama dhibayso, anaga waxay noo tahay dhiirigelin alaab inaan halka update ka noqono muuqaalada ugu xiisaha badanle goobtaada shaqada iyo gurigaaga aan kugu keenno. Muuqaalkan kan xiga inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo soo nabad ahaada. waxaan idinkugu bishaareynaynaa inuu soo baxay productiga Hailays Beauty Products, isla markaana aad ka heli karto isla kambaniga Hailays Beauty Products. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad madmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu gududanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa. Oo waxaa laga sameeyay fitamiino kala duwan, sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama boodhiga qofba sida uu yaqaano jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama uu jilcinayaa. Wax markaasi had adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmaho kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa softy. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan gudaha social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahayeen Instagram-ka, Facebook-ga, TikTok-ga iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchat-ka. Oo gabi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono qaybaha online-ka. Ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa meel walbo aad daafaha dunida ka joogto, waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Hailays Beauty Products ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada ta Nairobi. Meel kasta aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuu soo gaarsiino.